dalkeena amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay ama xuduudaha laga soo galaba dayuuradaha lagu yimaadee dalkeena amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeenu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan muhim waa waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo muxuu ahaa kaamirooyinkii lagu xiray wadooyinka in la qarxiyaa la gaaro dalka horumarkiisa la diidan yahay. Waddaa la dhisayaa oo hadda wadooyinkaa dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa waxna loo dhigayaa iyagiina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. Marka amniga waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran hay-adda socdaalka dalka dadka soo gelaya inay kontaroosho, poliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aada bay muhiim u tahay dalka kan annaga iska leh amnigiisana annaguna saaran yahay. Waxaanu gaarnay oo hadda qorsheynay hogaamada taliyuhu iska magacaabi jiray hogaan hebel taliyaa loo magacaabay imtixaanaa loo gelaya annaga imtixaanaa dejinay. Nin dhalaale ninkii doona boliisoo wax isku ogow imtixaankaad gelaysaa imtixaankaas ninkii gala oo weliba annaka aanaan qaadane hay-ado badanay qaala hay-ado badanay qaadayaan ilaa shan hay-adood oo kale ayaa imtixaanka dejinaya oo qaadaya annagu magacyadaanu geynaynaa. Waxay ka mid tahay rifoobka si qofka meesha loo dhiibaya uu yahay qof ka bixi kara xagga ammaanada iyo xagga aqoonta labadaba rifoobkay ka mid tahay. Marka waxaa loo samaynayaa ama qorshaha hadda idinka taliyaha hogaanka hay-adda muxuu ahaa socdaalkii jinsiyaduhu diyaarinaya qorshaha u diyaarinayo waa qorsho xisaabtan waay qorsho dadaan qorsho lahayn oo iska socda waqtigeedii waa la dhaafay. Hadda waxaa leeyahay inuu joognaa waqti la xisaabtamo waqti hanti ahaan shaqo ahaan reformka waxaa ka mid ah annaka saldhig walba qofka ku qoran waqtiguu yimi iyo waqtiguu ka baxay in loo shaqeeyo dowladda boliisku ka shaqeeyo waqtiyadii loogu talagalay intii loogu talagalay inuu shaqeeyo oo la ogaado nin walba meeshii uu joogay waqtigii loogu talagalay inuu shaqeeyo. Reformkaas waa reform dhib badan. Wax kasta oo aada isbeddel ku samaysana waxaad kala kulmaysaa dhibaato. Muxuu ahaa dad bay danihiisa ka hor imaanaysaa dadkaasaa daylinaya dadkaasaa muxuu ahaa waxay barteen oo weligood wadeen bay rabaan inay weli kusii socdaan. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyiintu adkaysi inay ulahaadaan waxaa ka imaanaya reactionkaas oo aan rabin horumarka in la gaaro, aan rabin wada in la sameeyo, aan rabin in la toosiyo maamulka iyo maaraynta shaqada. Dadka horsoonaya in mas-uuliyiintu waa adkaysato isagana reformkaasaanu wadnay.